shirka golaha wadatashiga qaran ee soomaaliya ayaa gelaya maalintiisii labaad iyadoo madaxda ka qeybgelaya ay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee soomaaliya gaar ahaanna arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo amniga madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shir guddoominaya shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada muqdisho shirkan oo galay maalintiisii labaad waxaa diirada lagu saaraya arrimaha siyaasadda iyo amniga waxaana ka qaybgelaya madaxda afar dowlad goboleed oo kale ah jubbaland hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug waxaana sidoo kale goobjooga ka ah duqa muqdisho ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo ku-xigeenkiisa kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa xaalada amniga ee soomaaliya iyo dagaalka ay dowladda soomaaliya kula jirto al-shabaab dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyiinta iyo hirgelinta heshiisyadii hore uga soo baxay golaha wada tashiga qaranka ayaa lagu yidhi war rasmi ah u ka soo baxay madaxtooyada vila soomaaliya madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo sanadkii labadii kun iyo saddex iyo labaatankii markaas ou sii xoogeystay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ah ee soomaaliya shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada uu dhammaaday mudixileedkoodii islamarkaana ay mucaaridku codsanayaan in doorasho la qabto